kulan waan daawadayaal halkan waa heeraweyn ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kooxda ala shabaab oo weerar qarxiyo ku bilowday saaka aroortii hore ku qaaday fariisimo ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud wararkii naga soo gaaray deegaanka Masagawa ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in saaka aroortii hore xubno ka tirsan dagaalyahanada hubaysan ee ala shabaab ay weerar qarxiyo ku bilowday ku qaadeen fariisimo ciidamada dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Galmudug ay ku leeyihiin deegaankaasi wararka sidoo kale waxa ay sheegayaan in weerarka qarxiyada oo xigay dagaal toos ah oo ilaa hadda la soo sheegayo inuu ka socdo fariisimaha ciidamada dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Masagawa isla markaana u dhaxeeya ciidamada dawladda kuwa Galmudug iyo ala shabaab ku weerarka qaaday weerarkan ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay deegaanka Masagawa fariisimo ay ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku lahaayeen ama saliga halkaas ay ku leeyihiinba ala shabaab ayaana la sheegay in weerar qarxiyo ku bilowday aroortii hore ee saaki halkaas ay ku qaadeen hase ahaatee ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay iska caawiyeen weerarka kaga yimid dhinaca ala shabaab isla markaana in ala shabaab xilliga ay ku sugan yihiin bannaanka deegaanka Masagawa ciidamada dawladdana ay ku sugan yihiin fariisimaha ay halkaas ku lahaayeen warar aan sax ahaanshooda la xaqiijin waxa ay sidoo kale sheegayaan oo si hordhac dagaalkaas ugu soo baxay in kooxda ala shabaab ay u suurtagashay inay gubaan gaadiyo dagaal oo ay lahaayeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo iyaga halkaas ku sugnaa dhinaca kale ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya saraakiisha hoggaaminaysay oo si kooban dagaalkaas kaga hadlay waxa ay sheegeen in ay ala shabaab halkaas jab xoogan ay ku gaarsiiyeen waa sidii hadalka ay ugu dhigeen marka laga yimaado sheegashada labada dhinac ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karto qasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay waxa si la soo warinayaa in mar kale dagaalka dana dib ugu bilowday isla haddana uu ka socdo fariisinka ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug dhowaan taliyaha ciidamada dhulka jeneraal Bixi waxa uu sheegay in aysan daba dhici doonin in ala shabaab xilli aroor ay soo weeraraan fariisimaha ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobollada dalka waxaana ay sheegeen in qorshaha dagaal ee ala shabaab ay ka war heleen isla markaana ay adkaan doonto in sidii hore weerarada ay u soo qaadi jireen xilliyada hore aysan u dhici doonin dagaalkan sidoo kale ala shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxa uu ku soo aaday xilli maalin ka hor ala shabaab sidaan oo kale weerar qarxiyo ku bilowday isla markaana dagaal la xigeen ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud oo dhowaa laga saaray gacan ku haynta kooxda ala shabaab ciidamada dawladda oo iyaga dagaalkaasi ka hadlay guul ayay ka sheegteen ninka ala shabaabna sidoo kale dagaalkaasi guul ayay ka sheegteen waxay warar ahaan ku soo kordho dagaalkan ka socda deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug isla markaana ku soo aday maanta oo tahay maalinta labaad ee ciidul fadriga daawadayaal waxaad kala socon doontaan warbaahinta Hiraweyn Cabdimajid Ayoweys ayaa nahay nabade بشار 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 شركة إزجارسين تسامتل أو سوكر ديسي أديغا كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دي بيعشان جي بي أو أي لسو عطو تدواتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسو عطو بقولي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلا ما عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسو عطو لبا بقول إيو سديتن دقيقو إيو بقول فرين قرالي كشوبة شان دولار أو هل سد daxiyo 10 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 200 gees reseller xidig 300 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo